jinkan ama qofka ha qasbo ama qofku iskiiba ha u doontee wax aruuri ma dhexmari karaan. Jullul culamaa waxay leeyihiin maya ee isuma dhali karaan, hadduu qaarna waxay leeyihiin maya ee way isu dhali karaano haddii awoodda jinku ay badatana la arki maayo ee wuxuu noqonayaa caalam aljinku ku biiraya. Haddii awoodda insigu ay xoogaysatana wuxuu noqonayaa sifada bini aadmigu yeelanaya. Waase qadiyad naadir ah qoladaas. Markaa inta badan waxay daliishanayaan gabadhii la odhan jiray Balqiisa, sayidina Suleymaan calayhi salaatu wasalaam ay isku zamanka ahaayeen, baa waxay yidhaahdaan waxay ka dhexdhalatay bayna alinsi waljin, ayay ka dhexdhalatay oo hooyadeed baa jinniyad ahayd bay yidhaahdaan, iyadoon daliil culusba loo hayn. Imaam Malik bin Anas baa isna qowl laga wariyaa, su-aal baa la weydiiyey, haweentu jinka ma u uraysan kartaa? Wuxuu yidhi anigu arrinkaa waan karaahiyeysanayaa, sababtoo ah fitan badan baa ka dhalan kara, oo waxaa dhici karta gabadhay intay zinaysato oo la yidhaahdo uurkani muxuu yahay, inay tidhaahdo jin baan anigu la xidhiidha, oo dabadeedna halkaas mafsado badani ay ka dhacdo. Qowlka noocaasa Imaam Malik loo tirinaya waxba kama jiraan, waa qowl aan sanadkiisu saxnayn. Marka siday u badan tahay ajillatul culamaa, waxay leeyihiin wax taranihi ma dhexmari karto labada makhluuq. Anse intaan hawshan ku jiray dhowr iyo labaatanka sannadooda, laba masalo ayaa igala kulmay. Masalo waxay ahayd, waxay ila xidhiidhay sagaashan iyo lixdii miya, sagaashan iyo shantii meelaha, anigoo Yurowa jooga meelahaas baa su-aal laysoo weydiiyey. Waxaa la igu yidhi nin baa reemiyi buu ahaa, waa aagaa ceelafoyn meelahaas, baa markaa ay ahayd sheekadu. Odaybaa reer buu lahaa, geel badanna wuu lahaa. Innamadiisii markii uu sii dhimanayay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi inama yahow geela iyo dhaxalka laba nin baa idinla leh, labadaa nin waxay dhaxalku siiyo geela meel u dhiga. Odaygii sidii buu ku wafaaday. Innamadii way isu yimaadeen, waxay yidhaan warheedhe ma xero xoolahaas maynu intaynu xero ku oodna uga dhaqaaqnaa, innagoon cidba arkaynin, macquul maaha, war xoolaha inoo dhaxla. Ilaan xoolaha intaynu xero ku oodno waraabo uga tegi maynooy, xoolaha aan dhaxlanno. Markii habeenkii aroortii la dhaxladay ee habeenkii la seexday, geelii xeradii waa laga dareeriyey, neefba looguma iman, dhammaan wixii geel ahaay oo dhan dhebigaa lagu dhuftay, labadii inan baa ka haystay. Marka su-aashii la weydiinayay waxay ahayd sidee geelii loo raadin karaa? Taasi masalo horta aniga la weydiiyey bay ahayd. Akhuna Sheekh Cabdulqaadir, ilaahay ha caafiyo, waxaan u sanayaa masalo isna la kulantay oo iga sheekeeyey baa jirtay. Inan baa waxaa la itisaali jiray cifriit, markay gogosheeda tagto ayuu usoo dhaadhici jiray, dabadeedna xidhiid gogoleed buu la samayn jiray. Inantaasi waxay sheekha u sheegtay markasta oo shaydaankaasi u yimaado inay isla habeenkaaba uuraysato, isla aroornimadana sida dumarku u foosho ay u foolanayso oo ay xabad beeda dhasho, xabad beeda inay dhasho. Qisadaana waxaa ii sheegay akhuna Sheekh Cabdulqaadir Xaaj Jaamac, oo gabadhaasi isaga la soo xidhiidhay.